شرم بوي او افلاغادو ان لو ميلدين كولا كعي قبلها بيش دريت بالفيديو هنا طاو كدبنا وحوي انا خوض هضلو شرم بوي او تدكين تابتيك لك الدر ما تموحا كين تهبلي درين انو قفتو وعليلي او رو انت تسعوتو سعوتو سعوتو مال انت دعين تغلو يا باي سعو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقاليق واحد من الأسواح مناكسن قلب مناكسن حبيب مناكسن وحكست الكوتة مناكس وحكور الجنة هذا وعف ما تخب مال انتهى تهنم مقال كان سنة وذاكو داوتو غورين با أبريد كين ساورو سوعة تسبسكرايب شارسو وكن مقال كان لايكرام مسنتين أوكي أوكي جايز غورين هرت مقال أدو وحي قودن بيس لونك تايم يعني مال ما هدن مقال مدو من عود باسود دوباي أو أريمي لاس عانو ديو وحيا باس باكسو هدلا يعودهان باكسو قد بناي أريم جرى أو قد أيان مقال أسو قد بيواي ومقال كي قهوري after 4 days and so do mis 3 days meelaha okay warbixinta aanu hayo marka tiktok ba galay waxaan arkay dad shan boy ku dhigan waxaas la shan boy maxaa laga raba misna waxa leey odag wuxuu soo qaaday hees oo uga faay qaar kamida gabdhaha Soomaaliyeed ama qaar kamida qabiilada Soomaaliyeed gabdhahooda war waxaan dhe maalmahan fanaankii soo heesabo ma waxa leey heestiisii gabar bay ku socotaa sheekadan waxa bilaabeen ilka cas iyo wili boo maya CK lil balil ee kaasna soo qaadeen hadda markaa far baa socota fanaan walba is jir markaa daas qaadid waxa ogaatay heestada in isha lagu eegay bal heesta uu soo qaashay rumbo ciwaankeeda afiriye markaa ciwaankeeda waxa ku qoran san iyo san heesta koobraad baa ku xiran kilibka yar ee lagu heesto waa kana bay la daawada يعني 5 سكون قبل اللي ما اقول كوبرات هيستا كوبرات نمدونا كانك سوسيداي اوكي شنو بويا من كذا اريغا استعمالي انا عايهان وماركو عايهان مو فاهمني يعني راب كد انا عاي هورت هيس دن وا عاي ان لا هيس اللي هو عاي بحال هو امان واي امانت نفتر كده هيستو وا عاي waxay ninkii loobay qoraal u soo dhigay facebookiisa ay arintaas kaga hadlay isagoo sheegay inuu san wax qabiil u la jeedin afligaadana ka heen ereyada raabkiisana ee noocaas ay yihiin marka aniga heest marka fiiriyo Sharon Boy hadii ninkani aad taagareen in runta hadii ka hadlo wax caaya haba yaraatay aan ku arkay ma jirto Sharon Boy oo tadkeen tabatii kale ka dar ma tan waxa keentay hablii dirin inuu gafto wax leeyahay awro inta socoto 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 maalinta ciin daqal lagu yaabaa soo soo warsadu socoto mad hablii dirin ku soo gaftay miyaa oo si raab u qaado markaas wax weeyeen hablii dirin la gafto halaan dheeranimo gabdhaha dirta qurux badan ay gabdhaha dirta ii tusa tinta ii feeda sinta igu qabal linta macnaheedu waa timiina ii feeda ila boodadina ii tusaftadina ii tusa waxa weeyaan naasahan ay sarsaar waxa weey waxa uu noo qarnaya adeer malaha maxamed qashmeen doon laha waxa weey dirtu malee raabar difaac raabarka iyo raabka lagu sheegaa waa af Soomaali loo suurodo la xal saaray ii mus haddaad af Soomaali rabtana dirta aqteedu ku baxaysaa tagaa dan barnaasiga ila u dhaqan af Soomaaliga anagu waa halkii shaahay 100 fiidiyo baa wallahi kugu soo socda 100 fiidiyo iska dhaafay 100 kun fiidiyo ila 2000 ka dambe okay markii aan ka soo tagno taas waxaan halkan ku hayaa muqaal la yaab leh oo inta ah social media ku jiray aan wariyay aan arkin ninka halkan uu jeedin waxa uu leeyahay xaaskii baaliga la wareegay yaacna darki jirtay nin xaas laga furto la dhaa inta taleeqabta ii fur waa laga soo tagay ninkan isagu xaaskiisa qabo wax khilaaf ka dhixinin aya xaaskii laga afduubtano waa laga wareegay automatic kan ma qabin oo ha soo wareej ana guursadaba waa dhacda la yaab leh waa dhacda si sax ah u dhacday oo reer muqdisho dhan ay ka sheekeynayaan marka waa wax la yaab leh de markii hore furin buu ahaa sheekade yaa furin bay ahayde haatan waa xaas qab online iskaga furnaayo oo caadi kala wareeg ah bal ninkaas isaga ma la aamin kara muqaalkiisa la daawada oo gabar aniga aan qabay aan guursaday 2012kii ilaa iyo haddana xaaskayga misana ay dhashay 4 caruur ah baan sanadkii 2000 markaas ay waxay jiraynay oo nin baa qaba ninkeygaan ila joogo waana kula hadal siina ugu ninkii baa taleefankeeda lambarkeeda ugu dhigtay ninkii markaa wuxuu u yiraahday naagta ana qabo ilmahaaga aniga u yarna ana dhala bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa maxamed muumin maxamed laakiin ku magac dheer alfanaan maahir waydi waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed waxaan ahay rapper ku nool magaalada Muqdisho maanta waxaan kamerada aan u soo hor istaagay aan u imaaday waxay tahay inaan ka hadlo soo wajirto iyo culaysaha aniga i heesto nafsiyan sababta aan halkan u imaadana waxay tahay maxaa jira caqabad baa jirto oo dhan family ah oo gabar aniga aan qabay aan guursaday 2012kii ilaa iyo haddana xaaskayga misana ay dhashay 4 caruur ah baan sanadkii 2012kii baan waxaan ku arkay caqabad iyo in ma aragtay ay
أبيع إن أي يبيع ويسو أي معركتي مسؤول الدراء كل قنطه ومدة أفر بلودة أنا جو حل جرو ودكان أنا كلا سحر لبخل أنا كواي واجبات وحي دينيا وحاول بواها أنا كواي أنا وسيكو صبراي وهذانا وحن لسيو كل ماي دجال يو عقبت عن جري عن كجوج وايو أن أبيه بعلاقة شدالة ونحرسته نوحي أقولي أرنتاس علماء عن بالسوي دينا يا أبيه علماء دبوا هذه وحال سوير واسد أحمد كات قفتاس وقف محلي ردا أنك هذا عدي عويسي ناكت أنك هذا عدي أفكار كلا ضد وين وكأمسة عدي سواء كأمسة هذا البروبلم كيسي وده هذا نقوش كل بتوين وقوش ودقة ما بس تحبنا هذي أرنتاس ساس كسي بعد سنة وإنه يقولوا وقتها وكهجرة قفتاس ما سيدا سبعة كنا قلنا سمغالفه وحنا فخاتي يبين لي كل هذا لما جرتوا إلا أمرين سيكخالتوا على كل حال سيدي نسمي ماشنا كهرران راي ولا لي ويقدي دي ماشنا ربان ديقا على كل حال سيدي نقول بقوصو هاجري أنا حافظي دي قوي ما هذا حافظ كلا نقوصو ديقي سيدي بان قوة دانو لينو بيل كيدي وحي أباطن سيدي بان كسيناي عادي جن بارو نغميني لكن لو مر بان كلا جوغنو كليه een ayaan raa waxa markaa waxaan wacay laba bilood ka hor ala guud laaba madaxweena Hirshabeelle waan aadnay een saan xaflad oo isaga loo qabanay lagu taageeray aan ugu soo muuqan aan u soo kalkeeyno meesha baan ka soo laabtay markaan imid markaan saddex maalmo kale aan joogo ayaa xaaskay soo wacday markaa ka xanuunsanaa daaweyn lacag baxbaan u diray saacadooyin ku digay markay igu soo wareelisay markaas waxay intirani oo nin baa qaba ninkeyga aan ila joogo waana kula hadalsiina ugu ninkii ba taleefankeeda lambarkeeda ugu dhibtay ninkii markaa wuxuu yiri naagta aan aqbalo ilmahaaga aniga u yarna ana dhalay aan xaskayna afar arbay haysa markaas wuxuu yiri aniga ugu yar aniga dhalay la soco markaa wax meesha ay kaan waxay tahay in markaa aniga aan dhalay arurteedii maanta lagu sheegto xaskayna maanta lagu qabsado arintaas markaa aniga meeshaan ay kaantay marka arintaas marka dacwo ka ahay shacabka Soomaalida inay ogaadaan in naagtaas ay sanay u furneen adeerkayga joogo marqaati ka ah marka ilmeegina la xaraantimeeyo naagtaadina waa qabaalay baho telefoonka leeyahay hanjabo ma sidii soo hayaa marka arintaas aan jirto marka waxaan jeclaa lahaa dhamaan gudoomiyaha goolka banaadir safarka markaan ka soo laabtay aan Muqdisho imaaday xaskiga ay soo wacday waxay jirnaa waa aniga xanuunsan bal waaka ugu lacag daawana oo soo tur bal wayahan ere lacagaha u tuuray bal waxaan ere wixii kala saadin soo bac wayah beetri saacad kadib bay hadana soo bacday nin bay traffic u dhibtay waxay tarin kan baaqay qabo waa ka soo go in ay furtan hebel hebel la marqaata ka ah oo macnaa shahaado sur ay samaysatay si ay macnaha ninkan kale ay wax laalaysato marka anigana boqortan afarta quraanka kariimka ugu dhaartay inaan furin ninka ala kulli xaal naagtan ugu qabsay iska daayay aniga aniga aan dhalay beeri ana dhalay anayna minadeeda tahay ana dhalay marka guri lagu qabsaday xanuun iska daayay ka warran arurta lagu qabsaday markaa aniga ugu qabsaday ninka waa la xiriiray dhinac walba ka maray kuwa ay la dhashay iyo dadka la asxaab iyo waxa san ku xiriiriyay ninka wuxuu cadeystay naagta inuu qabo ay u imaato ana la kulanta guri aysan u joogin laakiin xilli waa si u baahdo la kulmo kara ay u imaato xaskiisana ay tahay iyadana waxay sheegtay inuu ninkeeda yahay marka arintaas more than 15 days kama aan saaxan kama aan hordin dibkaas ay heesto marka maaga qabto aadan furin oo ida isfareyso oo mukhalafa sameysanayso oo mukhalafa noqoto oo nin marqaati shahaado zuur sameysanayso naftada badbaadiso marka ma shahaado zuurka la aaminaa mise ninka naagta furay la aaminaa ninka la aamin waa ninka naagta furay marka aniga ma aan furin boqortan afta quraankana waan u mari karaa marka dibkaas ay heesto in arurta lagu qabsaday naagtana lagu sheegtay oo ninkan iyo hanjabay oo marka arinta meeshaas ay marayso marka Soomaali weyn waxa la socodsiinayaa in dibkaas soo jiro oo arimahaas dalka ay ku soo bateen hadda saaxiibkay cabaalmada heesto kale ana ka daran maxay ila ana carur rab lagu qabsaday cabaal iska daayay banaago bufray marka niyo dibkaas aa jiro raada dibkaas marka waxa rabay Soomaali weyn inay arintan wax ka qabato dhamaan dhamaan waxa la socodsiinayaa madaxda qaranka ee gudoomiyaha goolka banaadir iyo ku xigeenadiisa ra'iisul wasaaraha iyo gulis wasiirada ee gudoomiyaha baarlamaanka ee xilbanaadiisa taliyaha ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha waxaan la socodsiinayaa in arintaas ay wax ka qabtaan arintaas ay jirto ayna shacabka Soomaaliyeed marqaati ka ahadaan maanka aniga aan furin inuu maanta nin kale ugu heysto anaa qabo uu leeyahay arurteedana anaa dhalo uu leeyahay waxaan jeclahay in arintaas la ogaado Soomaali weyn saqiirka yar ay ogaato
أنا سمعت أص أنا يجي فرنان ليرادو أنا ساعد بي أحمد من حاس كي قطعي أصلا يجي فرنان إن أجدان عروت يدنا اللي هو هست من كلامه إليه أنا جا خبو لكن أردت أسويه تاجم أردت أسمر كجعل عليه واحد اللي جربته من كان أكتر يقول شرط أنا واحد ليرادا محمد أوكر عبد الله يا ليرادا صبر كيسي ونمر كيسي كله واهايا صبر كيسي كله شاشة ده معناها هكارك تونتان